adana 14 sano jiraa san 13 sano waxaan soo yahay salku ku soconaya go'aamadii waa kogeen daawacyada sharciyeen ka muuqdo oo jeedaan waxaan ka codsanayaa inay wax islaam ay gargaaraan oo ninkaas wax kala qaban kara أحمد محمد فارح وافريتون جرك وحنو صندوق مدى برجل لأو قبل كنوغال مدى صدحيتون سنة أيو لحنو سنة أي عذر كنيربا إساقو جرى هل سنة أيو عذر كاليالي إذن دخاتر تدولك الشيغن إنا نقود هدل كحول وقوان كرين ونو بان يهي دختار دولك دوا ديسا محمد فارح وها أبا هدلي أحمد أيا كوربحي حال ديسا إساقو نشيغنو سنة وذن خرر شوكوك يهي دختار دولك دوا ديسا وحنو كعصة مدى سلام كي قارك جعلين سوا عابيان من كان هو أحمد محمد فارح أنا أبي سانة هاي nin kana waxaan u sanayay mid badan baa xanuun sanayay 14 sano xanuun sanayay waxaa loo sheegay neerbe wadanka wax laga qaban waa Soomaaliya caamahan waa marnay laakiin dalka dowladisa ma marin anuu waa u tabar waayay waxa rabaa in islaamku u caawiyo wuxuu qabtay sanad soo jiray adana 14 sano jiraa san 13 sano waxaan u sanayay salku ku soconaya go'aamadii waa kogeen daawacyada sharciyeen ka muuqdo oo jeedaan dibta noocaas haysta marka Ilaahay baan naga qaadi karo oo subhaanahu wa ta'aal islaamku waa isu gargaaraa gargaar baan ka rabnaa intaas aan leeyahay waxaan ka codsanayaa inay wax islaam ay gargaaraan oo ninkaas wax kala qaban kara Sheekh Abdulnuur Axmed oo ka mid ah culimooyinka degmada iyo Abaan Xasan Cabdi Yaquub ayaa ugu baaqay islaamka in soo caawiyaan oo garab istaagaan qoyska ku xanuunsan yahay wiilka yar saxaaladda saafimaad loo taalo oo loo geeyay dhaqtar dalka dibadiisa ilmaha yarka oo aad u jeedaan magacaysa waxa la yiraahdaa Axmed Maxamed Faarax abiis waa arkayseen inuu ka warbixiyay waxa la sheegay 13 sano inuu xanuunsan yahay oo xanuunka neerfa uu qabo dhaqaatiir farabadan loo geeyay ee dhaqaatiirti Soomaaliya dhinaca Puntland neerfa ugu taqaanay sida maxaa jaac salaad oo hadda kor intee Allah uu naxariistay gaboose oo kale in loo geeyay Muqdisho in la geeyay dhaqaatiirtooda in isku raaceen baana loo sheegay neerfa inuu qabo 13 sano oo maartay kasoo darayay marba marka dambaysa waxaan anagu cod dheer ku leenahay dadka islaamka oo ilaa tooxiidka oo Ilaahay rumeyay ilmaha yarka oo aabihiis iyo hooyadiis ay wax qaban waayeen dhaqtar ay geeyeen waayeen dhaqtar dabadaana baahi badan u qaba dadka Soomaaliyeed si khaas ah waxaan u leenahay dadka reer Puntland si khaas ah waxaan u leenahay dawladda Puntland si khaas ah waxaan u leenahay dawladda Soomaaliya oo federaalka si khaas ah waxaan u leenahay ilmaha yarka oo dhiban mas'uuliyad baa idinka saaran hadaa dawladtiina hadaa shacabtiinba Soomaaliyeey inaa u naxariisataan nabigeena sallallahu alayhi wa sallam waxa laga wariyay inuu yiri arrahimuna yarhamuhumur rahman kuwa naxariista ilaahay baa u naxariista marka qofkii hal dollar ku bixiya hal senti ku bixiya boqol ku bixiya wax ka yar ku bixiya wax ka badan ku bixiya hadiidka daliil wuxuu yahay ilaahay inuu naxariisanayo ilmaha yarka oo miskiinka oo saqiirka oo aan wali takliifta gaarin oo dhaqtarka dawladda u baahan dadkii ehelkiisa ahaan ay maaragtay dhaqtarkii ugu filan waayeen anagu waxaan u hadlaynaa inaan muslimiinta gaarsiino inuu ilmaha sidaa u dhiban yahay ee walaalayaal rasuulku wuxuu inoo sheegay inay yihiin dadku hal jir oo kale hadii hal jir xubin kamid ah jirka haday xanuunsato jirka kale oo dhan inuu xubintaas soo jeed ugu yeerayso oo soo jeediyo la danqanayo marka bini'aadamku waa saaso kala leeyiri waxaan ka codsanaynaa oo qodheer ku leenahay dadka muslimiinta ilmaha yarka inay u naxariistaan oo jawaab degdeg ah ka bixiyaan si dhaqtar loo geyn lahaa ummada Soomaaliyeed iyo ummada reer Puntland waxaan u sheegaynaa halkaan ninka la yiraahdo Axmed wiilkaam aad aragtaan oo ah Axmed Maxamed Faarax waa nin waxa weeye dhibir ku dhashay waa ninka saa u yaala una baahan waxaan u baahan taakulayn iyo naxariin iyo islaamnimo la isugu naxo waxaan ummadda Soomaaliyeed leenahay iyo ummadda reer Puntland ninka sidii qofkii qof kasta oo islaam ah inuu ka ilmihiisa soo arki lahaa inuu arko ka qayb qaadan karaan oo ka qayb qaato Axmed Cabdi Axmed Xamdi oo qorbeynta dirtay reportilla ma ogtahay macmiil in bangiga Salaam Bank uu gaar leeyahay adigoo aan tagin xarumaha Salaam Bank inaad lacag dhigan kartid bangiga haddaba macmiil si aad akoonkaaga lacag u dhigatid falna raac tilmaamaha soo socda garaac xidig 886 xidig akoonkaaga bangiga Salaam
حديق لعكتا الدريسو كدبنا أفرقس كوقر معلومات كاقفا فاهنتا لعكتا الدقي سيد سيادو هشو تحراع قالي لنبر سيريت كاقا سهلكا سيادو ديقا تدلعكتا واو معمل واد كبو ليستينا ديقا تلعك أكون كاقا كل راح يسوي استعمال أديقية السلام بانكي.